golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodi caadiga ahaa ku yeeshay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho kulanka ayaa ahaa kal fadhigii shanaad kulankiisii afraad waxana shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xashi Cabdullaahi kulanka oo ahaa mid warbixin afar bilood ah loogu dhageysanayay gudiga madaxa banaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxa lagu jeediyay warbixin ay soo diyaariyeen gudiga isla markaana la doonayo in goluhu ay meel mariyaan Khalif Cabdi Kariim gudoomiyaha gudiga madaxa banaan xuduudaha iyo federaalka ayaa ugu horeen golaha ka hor hadlay waxa uu sheegay ujeedka gudiga iyo waxyaabaha hortaagan gudiga sidii saad ugu warqabtaan wuxuu la shaqeeyaa dowlad goboleedyada oo dowladda federaalka wada shaqeynta ka dhexaysa iyo dhammaan waddanka oo dhan gudiga waqtigii la dhisay ilaa hadda dabcan shaqooyinkiisa ugu muhiimsan waa laba qodob baahinta federaalisimka meeshay marayso inuu ka soo warbixiyo iyo soodimaha dalka sida dowlad goboleedyada gobollada degmooyinka iyagana inuu warbixin ka keeno markaas warbixinta uu soo aruuriyo uu u gudbiyo labada aqal dowladda federaalka say uga qaataan go-aan masiiri ah oo markaas dowlad goboleedyada sharciyeyntooda dhammaystirkeeda sidoo kale Abuukar Cabdi oo ka mid ah gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa ka hor akhriyay warbixin ay ka soo diyaareen xuduudaha dowlad goboleedyada dalka haddaba gudiga wuxuu sameeyey daraasado iyo wada tashiyo uu ugu koorgalayo xaaladda iyo habka dowlad goboleedyada dalka ku dhismeen sida ay sharciga u waafaqsan yihiin iyo sida deegaanada hoostaga daraasaad iyo wadatashiyo waxaa ugu soo baxay gudigu kow in dastuurka iyo sharciyada kale ee dalka sida ay tilmaamayaan in loo dhiso dowlad goboleedyada iyo sida dowlad goboleedyada u dhismeen ay kala duwan yihiin soo jeedinta warbixinta ay soo diyaariyeen gudiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka ayaa waxaa qaar ka mid a golaha senatarada soomaaliyeed su-aal ay ka weydiiyeen warbixinta ay soo diyaariyeen oo ku aadaneed xuduudaha dowlad goboleedyada dalka maadaama habraacyadii la waayey raadraacyadii dhabta ahaa ee soodintan ku samaysmeen khariiradaha soodintan la helay dalka hadda aan rasmiga ahaynna ay cillado leeyihiin xariiqdu hadda meesha maraysa marka gudigu wuxuu ku talagalay xariiqaha in la saxo si loo saxona inuu qaato sahan sameeyo 20 kilomitr ka bannayn marka la rabo in laynkan la saxo laynkiina meesha exactly xariiqdu marayso aanay caddayn oo xog saxan laga hayn qiyaasta soodinta la hayay meeshay maraysay ballacaas oo 20 kilomitr gudigu sahan ka sameynaya 20 kilomitr ma waa maximumka laynka sahanka laga sameynayo ballaca iyo dherarka labada soodin maamul u dhexeeya sahanka uu gudigu sameeyey ayuu maamulada habraac uu sameeyey uu arrintan ku sixi doono sahanka uu gudigu sameeyo ayuu usoo bandhigayaa habraaca gudiga isagoo raacaya labada maamul in ay xariiq soodimeedka ka heshiiyaan istaba isla mari doonaa jira sahanka la soo saaro xariiq qaabka looga heshiinayo meelaha marka la soo qaado tuuladan meesha dhacayso tan xagga dhacayso aakhirka meelaha lagu kala bixi waayo gudigu inuu kala saaro ugu dambeynna Cabdi Xashi Cabdullaahi gudoomiyaha golaha aqalka sare ayaa soo xiray kulanka darsigii hadda muhiimka ahaa ee aakhirkii Axmed Xashi nasiiyey hadda حسين حاشي نسيه إيه يعني بضع صوماليا يو حدود ديلا أي نظل إن هاي دلكة وحوي يعني يبي ما تسيه سلاسين مستحيل فاينو شركنا وينو حريه أسر ما زنتي محمد عثمان ضاهية صومالي كيبل مقدشو